xaaladan qurada iyo asxaabta siyaasiga ah heer laba fuliin tumatiyo tumatiman waa heer lagangal ah oo aanay shacyi ahayn in gooha wakiiladu ka doono sababtoo ah sida uu dhigayo dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland qodobka 78 barqinkiisa saddexaad waxa uu qeexayaa muddada uu madaxweynaha uu ku soo celinayo xeerka haddii uu wax ku bedelayo nuqurka qodobkaasina wuxuu yahay mashruuc sharci labada gole usoo labada gole ay soo ogolaadeen ee loo soo gudbiyey madaxweynaha haddii uu sidaa ku ogolaado waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafin rasmi ah 22 maalmood gudahood haddii uu madaxweynuhu ogolaan waayo ama wax ka bedelid soo jeediyo waa inuu 22 maalmood gudaheed uu ku soo wargeliyaa shirgudoonka golaha wakiilada sababta aa la rogsaday sidoo kale qodobka 77 barqinkiisa lixaad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu qeexayaa sidaa uu xeer dhaqangal ku noqon karo haddii aan lagu saxeexin muddada uu sheegayo qodobka 78 barqinkiisa lixaad qodobkaasina wuxuu ku soo dhiyahay haddii uu madaxweynuhu mashruuc sharci oo uu soo gudbiyeen baarlamaanka ku saxeexi waayo muddada loo dhooyey ama uu ku soo celin waayo baarlamaanka mashruuc sharcigaasi si toosa ayuu ku noqonayaa xeer waxaana soo saaraya golihii soo gudbiyey haddaba mudane gudoomiye waxaanu si xushmad iyo qadarinle ugu soo gudbinaynaa goha in xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ah xeer number 14 ee ay dhowaan golayaasha sharci dejintu ansixiyeen uu dhaqangal yahay taasina taana uu noo cadaynayo qodobada dastuurka ee kor ku soo qusay in laga doodo xeer dhaqangal ahayna ay tahay mid dastuurka qaranka baamasa sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa in la joojiyo dooda xeerkaasi loona gacan taago inuu sidaa dhaqangal ku yahay sida ay cadaynayaan qodobada 78 iyo 77 ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland allah mahadlay hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.